نحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندى معلنكا واجي بريبا او بحلقا ورابشو واجي بريبا او بحلقا ورابشو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيسا وهسن مينو وعوان مينو ورواريقي مينو ويعان مينو وهسن مينو وعوان مينو ورواريقي مينو ويعان مينو قولوا عن عدو كوابتو نولو الوناكسن وإيو برواقو نبت لقو وداقو أكوارو وزنكين قول وعن أدو كواف نول الوناكسن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. صدق الله. waxaanu ogeyn gobollada Soomaaliya guud waxay ka mid tahay gobollada faratirka ama dhanka waxbarashada oo ugu dhigay dabcan colaadahana gobollada oo u horumarsan waa marka waxaa nala qumanaatay ama nala saxnaatay inaan colaadahaas iyo waxaas aan ka hortagno ma aragtay waxbarashadan aan ka bilownaayo waxaan ugu arkaa taxadiyeen ka bilowday ma hoos baa ka bilowday iskuulladii hoose ma kuwii dhexaa ka bilowday ma kuwii saraa ka bilowday marka dood dheer ayaan galnay fikir baa marka naga soo dhex maaxday oan mutaaradada ka dhashay inaan la nimaano wax la yirahda package ama bango galgudud university bango galgudud university markaan laho jaamacad waxaa laga yaabaa waddanki in iskuulla badan ay ka jirin arday badan oo high school kasoo kaxay inuusan jirin laakiin aqoonta halkan aan ku baranay wax halkan aan ka aragnay aqoontiiyo dhaqaale waxaan go'aansanay inaan dhoofino dal ku dhoofino waxaan la nimid marka saddex fikir. Fikirka koowaad, dhallinyarada da'dooda weyn tahay oo hadda dhibaatada dadka ku ah sareedka ku ah ama inay virus isuubiyaan ama dhibaato kale inay keenaan ama uu shaqala-aanta iska ah ama rajala-aanta ah inaan ayagaas marka hore taageeray sababtoo hoosa dabciga iyo yar oo mataqaana kingaran iyo maaragtay wax ka hooseeya haddaan wanta ku dhilino waxaa laga yaabaa in kuwii kaloo hadda dhibaatada suubinaya marka brogram waxaan u suubtanay one year camal oo kaa
oo community foundation development halkan jiigdiin waxa laga yiraahdo oo sanadka qofka lagu aado u jaamacadda geli karo fikirkaasi mid ka horeeya waxaan dareemay in waxaa jiro dadku dhalinyarada soomaaliya dhalinyarada ugu badan waxaa laga yaabaa wiil yar oo arkaysa ama gabar yar oo 20 ama 15 jirto oo wiil 4 sameeya ama gabadh 20 lagu hayso marka daily life in la soo saaro waa waxaan marka vocational training school inaan ku darno xirfado la baro qofkaasi wuxuu ku shaqaysan lahaa haddii tahay fuundinimada ama tabeer training haddii ay ahaan lahayd mid aanan shaqayn waxyaabo noocaas inaan barno ayadana waa ku darnay sidoo kale hay iskuulada dadkii ka soo baxay oo meel jaalaanta oo meel ay aadaan garanayn ama ma aragtay wixii dhaqaalaysa meeshi dadkooda inay meelaha kale ku daraan waa laga yaabaa laakiin kuwii aan haysan waxaan ugu talagalnay ayadana inay aan rajo u abuurno oo level jaamacada course aan gelin markaas jaamacada saddexas qeybood baan markaas ka kooban tahay Gelgudub University of Kashmir alxamdulillah fikirka marka waa qaadanay sidii markaas sidii loo suubin lahaa ee fikirkeeda gelay Soomaalidu waxay tiraahdaa raganimada uli daadamahana waa mid ka dambayso waxaa laga yaabaa annagii hawshoodna haddii nala fiiriyo dhammaan dhalinyaro ahnay qaar baa arday ahaa qaar baa shaqaale ahna waxaan laakiin ku tirsanayn in aan garanayno wax ahayd inaan hoos ku qaadno marka aan dadka ee taageerada waxaan leenahay inaan meelihii ismooyinkii iyo qaabeyntii iyo macalimiintii hoos baan uga galnay waa in kasoo yaraa fayl marka gelgudub marka lagu aqsanay goola hadal magaal ahaan waa kasii doonay oo ma aragtay meelaha istaraatiiji ahaan waa kasii doonay marka markii aan macalimiinta waxaa laga yaabaa inay ku aqbalaan qaab keenya ka tagay qaab waxaan ka keenay soomaali gobollada meelaha kale oo kamid ah waan ka keenay waxaa loogu adkay markii uu ardaygii hadda ka horba waxyaalada hadii la bilaabay oo kureen lacagaha waa bixinay marka sidaas darteed markaan macaalin iyo blackboard iyo ma marka isku meesha isku leeyahay marka aqooda imaanaya isreeb suubinaya waxay dan ugu reebtay inaan macaalinka keeno aan bay gareyno dhowr bilood asagoo adigay waxaan wax kasta inaan diyaarino sidoo kale waxaan suubinay waxaan la yiraahdo macalimiinta kasoo meesha guri kara wa yani guri marka ayada aan haysano ma jirin aan guri aan haysano guri kara ama ku bilow guri kara marka ardaydu way ka badan ardaydu ku bilow nambarkeeda uu ku ahaa 20 ee dowladda oo ah maanta waxay marayaan habeen hore maray ardayda register gareysay kuwa hadda xaadirka 208 ee maray waqtiga hadda ay furan tahayna waa roob roob jahay marka sidaas waxaa ku caan kartaa inuu nambarka aad u kordhay marka intaasi aan suubinay community ama dadki deegaanka way isxil qaabeen aad bay oogu yaqeen dhul bay na siiyeen marka nin ganacsata ah oo aad aan u amaanayo ayaa 18,000 uu ka bixiyay dhul aad u weyn xaqiiqo dhulkaasi marka waxaa lagu raadisan karaa sidii loo sheegay engineering 225 saas way caawo halka aan ugu nahay ku bilaabnay gaar iskuul imaanay maanta sidoo sheekha sheegay fikirka waa ku bilowo waxa ilaahay dirti loo qabto taacada ah way baaya exacto sheekha roshe sida aalada rabo jaamacada rabo adduunka ijibti ma aha adduunka oo dhamay ka bedeshay boo kun afartan iyo sagaal sare korod qofkii maalinkaas marka wax ka asaasay ajirkiis ilaa hadduu ku socdaa kamagoaa marka waxaan
فكرك هنا وحاول جامعات إن شاء الله تعالى إنها سيئين كون سوت إن عدم إن شاء الله إن وقتوا المعتقين بإذن الله سيئين كون سوت كروبس باتان تريفنك أولو من يكسو بلا أبوك سواتنا أصو بلا وحاول وحاولين إلى كروبس إلى جاليس يعني أنا هيا يعني مرايبي من وعن المعسلة تبعا وحمدك عليها إلى حفلة فاندريزنج وهوري بيوتي يونيفرسيتي اللي هو قبطه كولومبوس اوهايو نصيب اي نقطه سوى كده وحاجه بيوتي يونيفرسيتي نصيب وقع ان فاندريزنج وهوري اللي هو قبطه كولومبوس اوهايو ده معاك لو انت رحت كولومبوس هي تايتا جامعه وليكم كسراء هاي الابلكيشن بروجرامات اللي كانت قبطه هي دي انا دريس بلغيه وانا شيو وحاكو بالأون الشرق الميضو مي بقاعد إلي حتى فرنين بالغاية با وأردني الانستريشن بقبل وصاله حام أبصيب عن رامكي عن سمير عطي عن صحابه يدتر عبدالله والتوكي والشخصي عن الأغامة سبعان لكل روح عن الكوميونيتي وزيركي وبرشان صور لي خير قرام السلاء فضل نسود ويدتر عبدالله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جواب ترجمة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما شاء الله إن رنتي يا نوفر حسن يا عاوة إن ذكر سؤال يبدأ حفلتنا غرف البلد وسيدة ونعسل الله سؤال أسمي iyo family fathers iyo mothers ka halka taagnaa runtii gacan fiican siya dadka la falameeri karo dadkii aan taagnaa gacan fiican raadiyo waxaan leenahay jazaakumullahu khayra ilaahay khayr hadii ka siiyo hawshan wanaagsan aad u horseedeen ummadda soomaaliyeed runtii jaamacadda cusub ee galgaduud waa jaamacad soomaaliyeed waxay ka mid tahay iftiinka aqoonta ee kasoo bidhaamaya soomaaliya oo dhan galgaduud waxaa kasoo baxay caawa tiir qurux badan runtii waxaan leenahay tiinkaas wuxuu yimid waqti aada loogu baahnaa inuu soo baxo markaan idiin sheego sanadkii aan ku jirnaa waa 2014 waa 4 guuradii waqtigii la qoray af soomaaliga 1974-75 oo dowladda soomaaliyeed iyo wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ay ku dabaaldegayaan 4 guuradii koritaanka af soomaaliya iyo ololihii horumarinta reer miyiga waxaan ka mid ahaa August 1974 ardaydii badneed ee soomaaliya aaday ololihii loo yaqiin ololihii horumarinta reer miyiga oo runtii keentay in qorista iyo akhrista soomaaliya ay baahda sida aad u socotaa waxay ka horreeyay qoritaanka af soomaaliya waxaa loo yaqaano literacyga literacy rate oo qoriinka la qoro soomaaliya waxay ahayd 5% waxay ku qori jireen af carabi iyo af talyaani iyo luqada kale maxaa yeele luqadii iyo afka hooyo dadku waa maaragtay ka xiranaa laakiin markii af soomaaliya la qoray oo ololihii bilaawday cadada wax qoraysa wax aqrinaysa waxay ka kacday from 5% boqolkiiba shan ilaa iyo 65% boqolkiiba 65% soomaaliya aabus baran bay waxay u heshay inay ka qayb gasho aqoontaas baahsan ee soomaaliya ka socota oo ay akhriyaan jaraabuldiin xigirta october oo ay buga qaataan oo ay hooyooyinka maaragtay iskuulada aadaan oo maxaa la yidhaahda maasha allah wadankii uu isbadalay yacni waxaa la dhihi karaa waxay ka mid tahay actionkaas dowladda ay qaaday 2014-2022 waxyaabaa ugu wanaagsan ee soomaaliya ay qabatay contribs aan soo dhaafay qoritaanka af soomaaliga iyo ololihii maaragtay horumarinta reer miyiga waxaan usoo qaatay arrintaa xaalada maanta nagu jira inaa dib u fiirsato in dadkii waxa qori jiray boqolkiiba 65 maanta
كابورو بعض إذا حوى ركض من أخيك فقط في دراسات يقرأ يونسف ورود يونسف يقرأ رقي هواي كوي كالسارة وقفي بصدن صدن يسدح ورقع أي أخرى ماشي لحنا لشان هاي جثي هواي كونا صدن قوة قوة سيئة صدن قوة قوة سيئة مرمع سلاي هاي الجامعة جمدود يونيورسيتي الإلهي أبركيو عندي سواء سأستين الإلهي بارد تخير السيو وحي كم النقر إيساء لما عاقل اللوغوس العلمي صوماليا ودن لح أغويها وحدار سيد الإمارات الشيخ ونور شهدي علم هو نور جهل من المبتي وحكينا يا عوالات دمدان الجوب تلا وحيدها إن دقل ليسا قيمين نبض وحيدها إن رنتي وحنس لايا هاي جامعنا كفر صوماليا وجامعة وطيمة بدن وحاول الله صوب على جامعة عمود وهل رمتي كولومبس هي حيث لا بدون ما أتي لغة تاريري وعاكم إلى جامعة هيدا وعاكم إلى جامعة هربيسي يونيورسيتي وعاكم إلى جامعة بيناوي يونيورسيتي جامعة وفاء وكولومبس تماتوا هي كولومبس دي أبيو هاي قلتلو يونيورسيتي كولومبس ونبقى مستعد في الجلال وحان جعل هاي إن جامعة الهوشي إلى إن الله قاهر إن مغرب مدلكي رنتي فرحت مين بين نقطة كلام مسلين نقطة عاصمة دا لغة ما عمره وحبرشة الصومالية أكبر سبحان الله يا هاي إن كوميونيتي كولومبس ما يكسر ولا لا جامعة دا لا يتعكوا ليا جامعة دا لا بحر جامعة دا خلق وجامعة دا أي شان حرير ولا لا ولا بتنم وكل حي وجامعة دا هاي فرحة لو هاي ستيت يو هاي يونيفرسيتي إلا نقطة سيستر يونيفرسيتي رنتي جامعة ومهم جامعة دان درس كأنه هو الإرادة أوهايو ستيت يونيفرسيتي دولة مريكة مركة أساس يسي وحي وبحية وحي الإرادة لاند جرانت انستيتيوشن لاند جرانت انستيتيوشن وحيتها كبر ربا إنه بني هاي حال جامعة أو قابل مثلا أهمية ذا عافمات أهمية ذا حنانا حوالها أهمية ذا بيارها أو دولة مريكة كأي مسؤول لغتها هي قبر خاص يعني خيرات في صوتها أوهايو ستيت ما كانت تكتب توليدو أما تكتب سنسناتي أما تكتب تجيسي كلا حال أكيسا إن محالي لها أوهايو ستيت يونيفرسيتي على مدينة كبيرة extension أوهايو يونيفرسيتي extension program أوهايو يونيفرسيتي أوهايو ستيت يونيفرسيتي إن veterinary program why because مسؤول بيكتها هاي أرمها أو هرمها كدول كلا قلبدود يونيفرسيتي وهي مسؤول كلا قمتها إني توفرت معلمين تا إني ما مشو حبرشة هوسة دحك إن ما رأيت أهلها عافمات دور قيبك قالت أهلها ما رأيت وحبرشة قيبك قالت وحول أخرى مرة قبل كاس كذا عايز دولة الجامعة يحكينا قرية سهل بقولها هو شخص يكسر طبعا لا يشمل تعرفنا فكرتي إذا كانت هيك أنا بحاول أقول لها يا أبو سلام كل يلا لا هيا نقول لها فهذا هو أنت أسوأ الغسيل وبارك كذا خوف مركز كذا ما لعقت هالك هسمش أسوأ لي مركي هالك أنا سوف يصيرني لعقت أسوأ كذا تو هيا وفرد فرد اسمه سمعنا يا اسمعنا هاي شو خبرك وكم دلابة هي وقلت بقولكم بانا كرة ورفعها الكاس وقلت دلابة البيرا وسكر دلابة لكن بحاول يتدقى شروطي سيوم وعسيلة اللي يتسميدها عيو موتيين وغفر كاس فليا وحان سلاله وانكتا يبين وايديا انا هو سأمديه اما عمتها انك عمتها اتاقه ادي ادي فرحة جريسة مركي ساس وكالتو وحال ويلا نتدقى سوماليين سبكي لي إلى القيل الآن يوحي لمدى يوحران إلي وحيا وبدا نوران لكن تاسوال بين ودي ووحا هلكا لغا هلكا هيا ضدك السومالية وحسن وناسب حدي الله هرشيه والله تلمنو إلي وحسن كل هلكا هيا وحا حنا إيكا اللي حنا يعني هذا إلي أكمل بسوء وحنا لغا هلكا يتسوالي هلا رمولاتك عوي إمامك سيد الرحمة إسواء أسوسي magala weyn oo dad badan ku nool yahay oo Soomaaliyeed ayaanu tagnay magaaladaas
oo meeshaas maraya oo xamar iyo ilaa dowladda dhexe ka soo baxaya ama xamar ka yimaada airport oo inuu dhex mara gaarigaas si aan loo dhacfisan oo qofna ama diyaaradda ku soo degin ama ha wado meeshaas waxu wado ama yasan u wado airportkii oo dhan waxaa laga dhigay jid baa laga dhigay iyadoo la diidayo in dowladda diidaya in la dhacfisado oo magaaladaas dhacfisato marka waxaa weeye halkaas waxaan ku soo qaadayaa waxaa muhiim ah airport la dhiso iyo jaamacad la dhiso iyo wax la qabto waxba fuli maayaan haddii aan nabad lihin oo aan nabadda magaalada laga shaqeynoo waxa weeye muumalaynaa jeegeyaasha nabad baan wadnaa dhahaya inuusan weli kalabas ka tegin oo meelaha ka tegin waxa weeye haddaan nabadu jirin waxbarasho ma jirayso haddaan nabadu jirin horumar ma jiraayo haddaan nabadu jirin waxa weeye wax jiraaya ma jiraan waxaa dhumahaya hogaamintii iyo mustaqbalkii iyo horumarkii laga shaqayn lahaayana waa dhumahayaa marka intiina iyo inta mudanba waxaan ku waaninayaa si kastaba geedkan iyo geedkaanba u fuusha in aad ka shaqaysaan waxa la yidhaahdo nabad jaamacaddaas intaas in ka badan ummadda soomaaliyeed haddaa ka raadsantaan waa ka helaysaan meeshii waa adduunka dhan baa inu ku caawinaya laakiin magaaladii nabad ma ka dhigi kartaa haddaa nabad ka dhigi kartaan oo urta muxuu qaylanaantiina iyo wixiina qabsataan wax kasta waa ini hagaagayaan waxaan rabaa waxbarashada markaan u soo dhufo waxaa weeye waxaan u malaynayaa culimmada ay saxi doonta imaam shaafici ayaa wuxuu yidhi markuu matalayo waxbarashada ama aqoonta ka hadlayay waxaa weeye aniga ayuu yidhi imaam shaafici 100 nin oo aqoonyahan ah oo scholaris ah waa la doodi karaa ama ay ka jidaleen ama aan ka jidaleen laakiin 1 nin oo jaahil ah waxba aniga lama doodi karo asaga ayaa reer ayuu yidhi marka waxaa garan maayo waxaad kaada yeeli maayo tilmaanta oo ku tilmaamaya waxay leedahay micna samaynaysaa waxaa loo baahan yahay dadka in loo sameeyo aqoon usulayahay wuxuu la mid yahay qof mid ula asuma na ilaahay subxaanahu watacaala markuu mitaab u soo qaatay qiimaha qofka cilmiga leh ee waxbaranay ama waxbartay iyo kaana waxba baranin yulaah wuxuu leeyahy qul waxaad u tiraadaa nabi maxamed rulikii su-aasha hal yastawi ladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun masima yihiin kuwa wax garanayo oo aqoonta leh iyo kuwa aanan aqoonta lahayn masima yihiin xataa matalan xataanan diin keliya adaan ka hadlin maal iyo diinba qofku hadduu yaqaano wax ama uu macrifo u leeyahay shay asaga ah nafsadiisana wuu badbaadin karaa qeyrtiis qof kalena wuu ku badbaadin karaa laakiin qofka hadduu jaahil yahay asagana isma badbaadin karaba qof kalena inuu badbaadiyana ka jeclaan karo sida darteed marka walaaliya waxaan ognahay dhismaha oo dadka la dhiso qiimo wuxuu ku fadhidaa nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam markii lasoo saaray bayaarii iyo dadkii laga soo dhex saaray ayaa dhexmooda isku lahay waxba isku maysano kareen buqdi iyo xaasidnimaa dhex yaalay qaarkood qaarka kale xadirahayeen qaarkood qaarka kale dulminhayeen qaarkood qaarka kale gacan kale gudbinhayeen lidaalika sidaa darteed nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam markii lasoo saaro yimid wuxuu damaa intaasoo dan inuu ka saaro maxay marka uga saaray nabi maxamed dhaqaale ee katagana imaanka dhaqaale uusan wadan matalaha marka hadlayaa junuud iyo ciidamo la socday oo ka awood badan dadka meeshaasi joogay ma uusan wadan nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam baaburku lahaa oo qobol nin boqolku kasoo dhexbaxay ma uusan ahayn ama laakiin waxaa nabi maxamed hogaaminhayay waxyi samaawiya
هو وحي سماوي وحي قاسبه أسر دسيين وعلمي أهو يا إسلام نبي محمد عليه الصلاة والسلام رضع قاله بطي رجلها وصفر يوم أنت وكذب الباديو لما تضع يكسوين أيها الإسلام يقول أنه كذب الباديو جاهل يكسوين أنه كذب الباديو ضمن قبر بعضه وقبر كذب الأمه أنه كذب الباديو وحيا الله بطن حوال بحيث لما تكتن كذب الباديو سيدة أدرت يا ولد أكثر مرحبك عن فور خبار في الله إروح قبر لماذا؟ وليس بطن لكبر لماذا؟ ساس يتعلم محمود وقبول يستيقظ الظاهرة marti raas nafti geeyo muujiro oo uu qadan u yeeran waayay ka hadal dirtoo weyn oo ka tago waa ka hijroday nabi maxamed kaleey salaatu wasalaam madinu tago thumma aad wa soo noqday nabi maxamed oo soo noqday iyo ku dhigay badaliyaya walidaa sida aad dadka baada 10 tawassala ka badi nabi maxamed ka soo noqday in dadku uu ka tagay ee dibaato ay haystay ee baabu oo baad ka dhigay waxa uu baray dadka kale jirtay inuu badbaadiyo dadka nabi maxamed soo noqday alayhi salaatu wasalaam markii dambe nabi maxamed oo ka badbaadiyay oo maati uu u dhigay sunnaayeen walidaa dadku waa mithaal wanaagsan qofka qornaga naga dhigay inuu ku dadaalo yahay inuu soo waafato inuu ka tiisna u amro ahbaab kiram xanuunaha kulligeen dadku way fakiraan wadankan aan u jirno waxaanu xaafad la qaadaynaa fundiyada kastaashin baro ay taano marka soo yidina dadku la soo yidiya mareeku wuxuu ku talagalay yiraahdeen in la baahan waxaa sabab u ahay dadku waqti iyo waqti ka mid ah waxa soo martay baahi badan oo ay ku waayeen mujtamac badan mareeku ma aha sida dadka dadkii roobada ahay waqtiga joogay way fakireen waxay ku fakireen ayagana inay sambaraan jiirka ka dambeeyana inay sambaraan sidaa darteed marka filimjiirada hadda gurfada kaysaan dayada ee qoomka ee kaysaan oo sadaqa ay sambaraan darteed iyo dadkaasi u fakireen xalalka qofta ranaga laakiin waxay u fakirayaan mustaqbalka caaqilka waxaa jiraa waa ninka waqtiga la joogo iyo waqtiga ka dambeeya waxa imaam doona u fakiraa caaqiliga hadda caaqiliga jiraa kaliya waqtigaas wuxuu qofka arkaa kaliya maaha لا بد وحاء أحوال الكرام هذا أنا جمعه بخصوة أنها مثلا أنا مدى أنا ليه نشوي لكن قلت وحال ربما تنى إنه تفكره بي أدي هي مشترك لو كسر تغينا إنه تفكره هذا لو تفكر إنه كريعا لغا وكل جانبه في نجير نوار ميسا يقول لك سنوى تشوى عن كربا وعن الله إذا ما قال الله ما قوانا شغي سنة هي فقط وكل يدي نواطر عقل لغا وانا تسعوه لما تضع سمثلا هذا هو أدرى إنسان هنا كبحك waa la qotay sanata in ka balan malaayiin in ku soo yihiin ku fakir markaa umada inta la eeg ila bilaas ku fakir sir ku fakiraysa markaa aqliga aad macna ka shareysa ilmiga aad ka shareysa dhaqaalaha aad ka shareysa qofka kale walaalka aad ka shareysa si arinka asaga aad xaq u heshaan tahwa billahi waxaan aad ila u jeclaan lahaa waanu waxaan nafsadeeda iyo nafsadeena oo kala talinaya aanu wax barano oo nagaalada dadka joogada ee marti doonkaan oo taa marka oo weyn ee soo xiraan wax barasho iyo badan bay ku fadhiyaan sida darteed marka walaaliyaan waa in aan wada galanaa jahliga jaamacadda aad ma karaan la daawanayo waluna hada qiimaynay socoto dadkan ay uga baahan tahay maanta gacan siin wax la yiraahdo waxaa ogaataan dadkan naga hadii matalan qof la aqo uu dilo ma bishiiba kun dollar uu dilo kun dollar uu bil ka dilo oo uu dirto min matalan saddex ruux iyo afar ruux waxa kun mar ka khayr badnaan lahay inuu qof ama shaqsi boqol dollar uu dilo oo markaasi yiraahdo wax ku baro manfacadeeda annagay ku noo soo noqonaysaa laakiin ummadda sabab baadaysa axbaab kiraam waxyaabaha jahliga dhibaatooda leh waxaa ka mid ah hadaad ogaan hor maalinaan joogay meel soomaaliya ka mid ah xasabada soomaalidana joogay yaaqiyo marduubalka markii dadku ka rabaatera rasaas maqanay waa rasaas soo baxaan intay rasaastaan amid dambaa loo yar waxaa rabaa masaajid ku tukanaysa maqan kaalay maamaada maxaa rabnaa xal baan doonaynaa meesha la isku laynaya meesha ka rabaabti yaas kullay inaan marka aad wadaa qashin la qaadahay qashin ma qadana soo qashin la qaadahay oo tuuna yaa nimantay fakireen wuxuu yahay hadal hadal qashin kale aan meesha ka dhaan doonina
وكم حسنتين محاقوا بيلي كرام الشيطان بلسا أخبارنا إذا من قشي كان سكارنا وأنا ما فكر نفت بورا وإذا قال غير قشي كي مرفع لوقع عليك لما كرام بلا كرام مرة إيش قشي كي والله غير قريا مصوحة وحفظة صحة كدوه ونوع عاس ما شيء بعد ما حفظة ده مقعد يسان وهي محاذا مقعدين مير العقبة قصوا وقالتين والله هل لقاني تم قشي كان سكارنا وحي قسي يقولنا وقع كمدها إلهي ما مقعدين نمك سيدا الله يسكى وحيرا له أنا والله سمك سار وحيرا انت وانك سحرين قول كذبتي من تاقنا لك إذا ماشي اللي تاقنا لك حتى نقول له وطاقه كله إذا ما الله يخشي كاسي وغادة والمحاة لو قاله وين حار قول عليه مصيحة هذه هي ما تقلوها قولية ما يلا عدو الله قلت على هذا مقول قرية مقوعة وهي واضحة نصير مقول قرية ما يلا قول ما يلا وهي هي مقروب إيا مقرب وفي رقب حياة مشهر العلاقة ما يلا والله هذا رضي ما فضى إلا رحمته والله هذا غادي يقول لي إن العقل يقص هي مليان أسقي ما لم تدارين هي أسقي ما هذا العقل ولا وشين يعني مشكلة ده التفكير ولا هي وحكينا هي وحى صباح كرمان إلا جاني قص ما كينا هي وحوص من ذا الإنسان وقشن كرام ما أنت لقى قالوا عاف ما كانوا في عيني قشن كرام ولا قالوا هو ذا يقرا شد له في عيني قشن كرام ما يشتغل لقى قالوا إن هذا له في عيني وما يشتغل نظيف بين وما يسال meeshu ku fakir ilaa aqbal karam ye inta qoriyo soo qaataan oo helin hadaan la garan ashu qabbi ma barkaa dadu hageed degan tahay warbixda meesha qashinka laga qaadayo weey guriga guriga ku sii degan oo degan waa qashinka fiidi aqaf fi siwi wa qofki la raba alhamdulillah tu iraada tu fakiro ilaahay waa waxa uu ku hadsan yahay mashu ila ma jira wax qoran maana waxa keenay ma qoranay wax sax kala ma aha illa jahl wadi la tabadan tahay aanu marka ku fakirno kulligeen dibaatada jirta dalka waxa uga bixin karaya yaa way kala ma aha ilaa waa runta oo la bartoodi waxa barashadaas ay marka la yaal jamaacu waxa ka mid tahay waxa dadkaasi jiraa inay ka saarayo jiil badan ee dalka badan ka jira oo maanta u baahan garab nooga baahan garab bay nooga baahan yihiin xaqiiqatan marka aan garab isku siino si aan ummada ayaga jahliga noga saarna agaar u galaan taasna ilaahay xadiisaadka noogu yeelaysa waxaad ogaataan جماعة كل سنة كل يوم وضعنا على مصر بيوت هذا شعب لا مصر إيراد وقفة عند ما هذا عرفنا برقل الشيء الشعب القديم بين هنا شعب يوينا كلمة هذا سمعت أقول لك شعب إيراد ورغم بيسا سمير لنا شعب يوينا إيراد معنا أنه إيراد ما هي ذاك وما تحضر على قدم بها هيدا جامعة هذا سمعت أقول لك كم يتال إيراد ذات كاس المصر جامعة هذا سمعت أنا صوصا جامعة هذا سمعت أقول لك سنة يقول لك سنة labo qolo sanamaan saddex qolo sanamaan afar ma aha shan ma aha lix ma aha toban ma aha siddeed ma aha sagaal ma aha ka badan bay dhisan tahay laakiin yaa u fikiray ashqaas bay tii fikireen waxay yidhaahdeen ummadanadu aan isku dayno inaan jaamacad aan samayno jaamacaddaas shareecada islaamka waa ugu bartaa maadigana waa ugu bartaa labada qayboodba marka ilaa maantadan la joogo ilaa waa asbarkii intay dalifeen sameeyeen maqaalahooda geliyay fikirkooda geliyay أجل الآن اللي يجي من ذنوبك مو مريض إنسان ما يبي خوف لا أكو بحكو طرقه أعلم الله كريم أنا أسمع الله كريم ثواب في أجل كأو غير هاي لا بتشبه كريم غير هاي خوف إن عشنا هاي لا كشقي مرة كل ذلك وحنا مسدي البلاد الدام هاي دي كنا مسدي البلاد الدام هي عن خير كسوك على ميسانو ميلا هو الله سبحانه عم مولينا إن شاء الله وحنا دي له وقت بس كفوا من وانا ولا ما لي أنت سهل بدي نقصه بالبرية وبالله يطول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته oo la noqto iyo dadka qabtaa wadada dhalinyarada wey sababtoo ah waxay dadka dhalinyarada ahu waxay fiirinayaan konton sanadihan soo socota in ay isbeddel adduun ku sameeyaan energy bay leeyimaadaan fikri bay leeyimaadaan aqoon bay leeyimaadaan maxaa dhee dadka dhalinyarada haddii ay bostiyo ay mataana ay fikirkooda ka dhigaan waxa aan runtii maqli jiray waagi soomaaliga joogaan waxaa dhalinyaradii nacbeed marka wiil dhasha ama gabadho dhalato su-aal waxay dhihi jirtay
kii dalkiisa iyo dadkiisa afar allah ka dhigo iyo diintiisa. Waxaa arka hawshaan bilaabay diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda anfaceen khayr allah siiya. caawisaan oo garab istaagtaan dad aada ogaateen inaad wax dheer tihiin oo aad dhaqaale dheer tihiin oo aad aqoon dheer tihiin oo aada laboratorit hesheen. Waana wax runtii lagu faano oo wanaaga. Waxaa jira marar badan adduun isweydiiyaa oo annaga aan awoodu leenahay, waxaan maqalaa United Nations, waxaan maqalaa hay-ada dadka soo qaada, waxaan maqalaa UNDP, yaayaana lacagahaas meesha laga keeno? Lacagahaas waxaa laga keenaa shaksiyaad waxay bixiyeen wey, ama shuweed ay u bixiyeen, ama waxay isku dareen. Dadka soomaalida ahna waa dad deesi ah oo generous ah oo wax garanaya, intooda badan waa dad wax garanaya oo runtii awood u leh. Haddii si fiican wada hadlaa soomaali ma wada hadasho. Waxaana leeyahdaa dhexsocoto dad dhaante maamaasaas leeyahte dadka socdaa jira dadka oo been kala sheega, laakiin dadku isbasalo wada hadlo dadka dad aada u wanaagsan baa ku jira. Su-aalo kusoo kormay waa ku weyaanin, waan ku dhex jirnaa, waa la shaqaynaa. Soomaalidu waa dad aada iyo aada u wanaagsan. Meeshii ninkii soomaalida wuxuu haystaa nin kaloo soomaaliya wuxuu haystaa ma diido. Sidaa daraaddeed in jaamacaddaas la taageero oo weli waa idin sheegaya dhaqanka soomaalidu leedahay hooy xoogaa oo aan dhaliilo in inta wax la bilaabo laga haro. Waxaan u baahanahay wixii la bilaabo waa inaan maranaa maskaxdeena gelin. Haddaan wax bilowdo ha joojin. Hadday sax yihiin ilaahay waa ku taageeraya, waan la socon weliga. Hadday baadil yihiin waxaa ku soconmayaa. Sidaa daraaddeed arrinkan waa arrin positif ah, waa arrin islaami ah, waa arrin dhaqan wanaagsan, waa arrin horumara inaynu jaamacaddaas kulligeenu istaagno, garab istaagno, dhaqaalaha aan bixinno, aan kuna taageerno oo aanaan dhihin xisaab anaa la soo fiirsan kuugana dhihin lacagtii horearta xagee la geeyaa qaatay ilaa way kusna qaanaa. Marka anigu intaas baan rabaa runtii inaan idhaahdo ummaddii waxbartaa waxqabad nala timaada. Maanta waddankeenu wuxuu u baahan yahay waxyaalaha wax looga qaban karo. Waxaa ka mid ah in dhalinyarada ku daalan oo ku siraxsan oo ku jahwareysan wax la baro. Qofku markuu waxbarto naftiisu anfacaa, bulshadiisu anfacaa, qalabkiisa iyo wadankiisa iyo adduunka ugu anfacaa iyo akhradiisa. Marka muhiimada waxbarashada waa kaas oo garanaynaa. Haddaan ilaan u laabto muhiimada waxbarashada ay leedahay iyo xaaladda Soomaaliya maanta ay marayso, xagga haweenku ay kasoo geli karaan. Haweenku waa tabarta wax walba, caruurta Soomaaliyeed oo kaladaasan oo jahwareersan oo aan haysanin wixii maanta ay kaga tirahayeen wax ay u baahan yihiin. Waxaa daba yaala oo ka walwalsan oo ka murugeysan oo xanuunka ugu badan haya waa haweenka Soomaaliyeed. Haddaba waxaan moodaa dadaalka ugu badan oo wixii la qaban hayaan Israa'iil iyo ka imaanaan. Haddaa marka aan si gaar ah hadda ugu siro oo meesha caa waxaa sugina Gabdhuud University mashruuc horumarineed oo waxbarasho oo laga aasaasay magaalo ka mid ah magaalada Soomaaliya, sidii dadkii wiilkii aadtay iyo warbixintii hore uu aada u bixiyey inay ka mid tahay magaalada ugu dad badan gobolladaas dhexe. Ugu nabadgelyada fiican waxaa la isdhihi karaa mashruucan jaamacada uu kasoo daahmay nabadgelyin taalo oo dadkeedu badan yahay marka hore mashruucan lagu fakaray yahay. Waxaa ka jirta magaalada 12 iskuul baa ka jirta oo different versions of school runtii ah, qaar traditional oo primary middle high school ah iyo qaar adulti ah iyo qaar iskuulajira iyo qaar business ah iyo qaar private ah iyo qaar public ah, kind of like all through the garden, like 12 of those. About 6 of them are all about traditional or elementary middle school, high school, or which is it.
saamaad inta jirtay xoogaa coronation oo sameeyeen markaan tagay xoogaa baabura suuqina markaas maarkano markaan dhigaysay xoogaa hadda orgata waxa waaye Ismail and 4,000 riyal tamam bada oo hadda waxa uu jiraa oo hadda waxa uu baahan yahay laasna basic dadka aadada traditional aadada ah oo maakno elementary middle school high school more like you know 3,000 something maakno markaan aadada fiiriso I think you know this like for all of you 60 dadka population ba what for the 5 years old to 25 years old all of 60 market imagine of that you know 60,000 How can 60 but of school age or I'm in the first time here, I'm in elementary school again. But a massive number of people are here. Of those, more or less under 4,000 are at school at the mountain. One child from the other over. But it doesn't matter. You can see how vast, the vast, you know, ness of the need, you know, is very rich in fact. Yes, you know, I can't go to your work, how to school at the mountain. You know, what an ideal way of having a situation. Inta number aad tahay. Markaan tagay dulkoon, yaa laba jeer. Hawa si maray. Hawa ay wadda ka baxay. Madaxa ka xiray. Wuxuu ka xiray shalay madaxa ka baxay oo ay baabay. Inside this is a big way back now. In so ka soo dhigay rain the gas. Ma dhulay no. Wan ka hay u dhinay. Lagi itu curo kasih lah ke, mesti rumah pasang lagi. Allah kerja. I work. I think in Thailand ada banyak kerja, maka I feel like in Thailand pun ada. But what are you doing? It was the best airport on Sohar. Simplicity. Imagine, simple. You have the answer. You have your own. Okay, we got now, and we're exactly 2 feet which are as high as it. It's a similar measure, so we go out there, so that's it. That's the flip back, you know. And it was the most simple place back, you know, in the back, you know. But it's all has it, pretty much still from back, you know. Marka, I want to thank you completely, I know we're going to do it today. I want to thank you, Sal, Somali, Shantan, and Somali. I put all the shepherds,
hantida lagu keeno ururkaas inaana ku abuse gareyno anuga isku ilaahano horta magaca cusin intaas ogaada ma ahayn bribe ma ahayn wax kale anagana isku xakamayna. meeshaan fiiriyey haraan markuu baa jira isbeddel cawdaaba hadda arkeen ma ahayn gaarigaas shirkiisaan ku jira waxaana waayo rood asiir runti iyana dambe ahay ilmaha iga baan socday waxaan rigaadaan iimuuday price badan ay u baahan tahay wuxuu yidhi cabdiwaaxid oo hadaynaana u samaynayna yaa samaynayna aada halkaas hooso haddayna noo sameynayaasa waxaan idiin sheegayaa cabdirasaaq inuu ku dhimanayo ugwaan ba meeshaas aada halkii u qabsada waa walaalkii hooyaday aa dhashay anaa ma ka been abuurinayo waan ugwaa inuu ku dhimanayo soomaaliya iwo soo komitin laakiin asagoo ciidaba ma dhiman asagoo ciil qaba ma dhibo gacanta xaqiladaadishay waana tuunsanaya inay meeladan sii geli karo aabbahay asagoo fanaatik isla filnahay wey aabbahayna asagoo ciil qaba ma dhibo waxaan rabaa inaan idiin sheega iyadana qofku ujeeda haduu urinto dad maran ma ahan they fulfill their dreams wallaahi billaahi tallaahi arrimahayaan ku iaan waana ku riyooday yani body lan waana arkay yani inuu dhimanayo yani ilaahay kusintiisa dream waxaanse idiin sheegaya magaalada cawda anugu dhusmaleebaa kurashay dadka magaa deganaa laakiin dhaqan kuwaan suukurin ogaana kusoo dabaahay ma weligii dadka fiican marka aada hadalka oosa ilaahay ballankii baan ku dhaartay inaana arkin weligii dadka honestisan ka truthfulness ka confidence badan dadka dadka ugu confidence badan laakiin misuse baa mus waa la abandonaaday magacyaa loo bixiyey gelgaduud is not a place of violence taasaan idiin sheegaya qabsada hadalka gelgadud baa uqaba inay tahay center of conflict dabaciisu yahay dalka inuu xukumo diiday hadaa dhahdana midi daablayo dhagax kugu dila qabri duug ahaa dib uu faageeya la dooran yaa la dooran waa asoasorwaydi rug dibad ka yimi dahabadu qabiyo wadkii dayacay dator sheegtayo dowladdii la dhiso haddaan lagu daray hadba diidayo baasaboro dalkale ku dalxiisayaa la dooran tokuraadaysiyo dalkiibaan arhaya marka waxaan dalku wuxuu rabaa gesi daacadoo dambi aan ka gelin ilaahay darti u dadaaliyo dayar iyo maskiin dubaya caruur isku dubahaya uliidin kadiga hada doontakaa marka qofka astaanta taandaaminahay markii suwaantii sidaa u timid lay dhiibay amsin allayne amar baa jiraa waxaan ilaahay ku dhibay xikmad baa ku jirtaa guriga haddaad la fadhiso saaha u fadhido haddii waa lagu calaamaya malaha amay fiicanta inaad cidnaha barnaamijka kadibna hadda inta kale istoy bay ahayd
oo qaybta khudbada ugu dambaysa jeclaa oo tabliiga wadaniga qeyradhaa haddaad umasheen aniga culamadaad saaxiibaan waa israaxna adiguna aniguna tabliig wadaniga dadku wadan waxaa la yidhaha u aragtay carabaha haddaad soo maraysaan masaajidka marka inaha la ducaynahay wadanka loo duceeya madaxda loo duceeya odayda haddaana u duceeya waa iska fiican tahay iyadoo isada maadiyaa la yidhaha marka inta runtii waxaan isleeyahay waa xurtada iyo waxa iga keenay jacaylka waxaan kaga mahadcelinayaa sidaan ii sharaftay oo boqol iyo konton kun oo dollar aawa wajaraad ahaa in kamarada helay bahasha ba boqol iyo konton ka isqabtaan iyo dhalinyaradii abaabushay iyo dadkii lacagta dii oo dhan ama bacd ayuu markaa aniga weerar ku qaaday ninkaanoo kale markii intaa fakera waxaana inta badan wadaadadu sheekaday bilaabaan ama bacda dabadeed beentooda way xumahi banaystaan waxaan ka wadaa wadaadadoo dhan dhaxafay inta badanba wadaadada maa waa cidaa qiif baan reebanay wadaadada iyada fiican kuma jiraan waa kuwa diinta ku qaraantoo marka taa wataa waxaan runtii idin soo hor istaagay kaga idin soo hore kala muuqday inaan dhowr eriya ama saddex ay tobaan meelaha wax ka yidhaahdo kun doorka waxbarashada ay leedahay waxaan idhahdaa waxbarashadu waa halbeerka ugu weyn ee horumarka dal labo tabliig wadaniga qeyrdhaan oo hadda isaga ku bilaabaan doodaa in aan isna wax ka yidhaahdo iyo saddex iyo dalkii wixii aan kusoo arkay siday tahay iyo dhalinaha jira inkastoo aysan habboonayn marxalada ay gaaro kalaa balse inaad xoogaa noqotaan waa loo baahay ma filaayo marka inay suurtagal noqon karto intaa inaan dhinaha caawadana ka baxno waxay noqon doontaa inaan adigu wixii aan ka gaari karno aanu ka gaarsiino waxbarashadu waa furaha barwaaqada marka waxaad iga sugaysaa marka sidee bay u tahay maxaa ka dhigayna furaha minaha ay noqoto waa dul maraynaa waqtiga oo minaha ciriiriya haddaad hustaan intayda gudaha nolol iyo raaxo jaalama dooni hadaa dooni abaan doonimarka albeyga wuxuu noqday in la yidhaahdo waa in barwaaqada si kale loo cabiraa kadibna waxaa laysla gartay in sideed qodob oo runtii asaasi u ah lagu eegi karo micnaha barwaaqada barwaaqada ayaa masale la yidhi sidee baanu ku cabirnaa dabadeed sideed halbeeg ayaa la sameeyey oo lagu qiyaaso hodannimada iyo barwaaqada dalalka adduunka halbeegyada lagu cabiro barwaaqada waa kuwa soo socda dhaqaale waa economy oo micnaha isugu jira kiyaan hadda ka hadlayna gross domestic productive oo ah kan micnaha qaranka iyo kan qofeedba waxa dhinaca dhaqaalaha waxbarashadu iyada waxay ka mid tahay halbeegyada sideedda ah oo iyana sidoo kale lagu eego barwaaqada dal walba waxbarashada dad badan baan ka hadlay marana waqti badanaan minaha iyadana aan ku lumiyay hanti dale waa social capital waxa la yidhaahdo iyada lafteedu waxay ka mid tahay halbeegyada la fiiriyo in dalkaas iyo dadka ku noolba barwaaqada inta ay la-eg tahay xorriyadda shaqsigu uu haysto waa personal freedom taa waxaa la ogaaday waa suurtagal in dad inta lagu shaqeeyo in muddaa sida dowladihii hantwadaagii soviyetka oo kale marmar waa la gaari karaa balse iyana waxaa laysku raacay in qofku hadduu soxor ahayn ee uusan haysan xorriyad in horumarku barwaaqadu aysan socon karin in muddaa balse in yaroo kooban ay socon karto ammaanka iyo xasiloonida doorka ammaanku uu ku leeyahay horumarka iyo barwaaqadu waa wax micnaha laysla og yahay waxaan ka arki doonaa minaha taybalada soo socda meelan ammaan jirin ma ahaate noloshii urugiya xanuun qaroma islaamibaa tiri waa markaana waan leenahay waa maya maya marka doorka iyadana ku leedahay caafimaad caafimaadkiisna wuxuu ka mid yahay halbeegga lagu cabiro barwaaqada
caafimaadka marka la macneynahayo intii aan ogaa waxa weeye what's the meaning of health when someone is mentally and physically and socially fit oo ah qofku marka uu maskaxda iyo jir ahaan iyo bulsho ahaan uu caafimaad qabo maqabo aniga fikirkayga aragtidayda inuu jiro qof soomaaliya saddexda shuruudood buuxin kara haddii aad caafimaad adigu aad qabto environmentigii ama jawigii aad ku jirta ama social ayaan caafimaad qaba aniga hadda idiin sheegahay saaxiibkay baa dhintay nin madfac agtiisa ku dhacay nin kaloo la socday waxaa lay sheegahay oo nin aan diyaaradda sosaraa lay sheegahay laba nin oo dhaawac mid dhaawacmay gaari gacan ku waday ayaa kii kale madfac ku agdhacay uu dhaawacmay kii gaari gacanka lagu waday iyo kii kaleba intay gaari gacan ka arheen orod marka waxaad dareemaysaa halkaa aad ka arhi kartaa micdhaha qofka intaa loo sheegayo ma caafimaad qabo anigu ma caafimaad qabo maxaa yeelay dadkaygii iyo dalkaygii baan caafimaad qabo marka taaba la ysku haystaayo qoladeeda aad ismoodaysa inaan caafimaad qabno waa dhib badan hadda waad arkaysan riwaayadda qoladii dhigaysa waxay isku haystaan waa social problems oo aad garanaysaan micnaha aabihii iyo hooyadii iyo dhaqaalihii wixiina marka caafimaadku qeyb uu ka yahay maamul wanaagga governance micnaha waxaa la ogaaday hadda dalkan switzerland dalalka ugu horreeyay ku jira marka iyadana qeyb bay ka tahay waan ka xumay waa boobsiinaya maxaa yeelay waqti ma jiro waqti ciriiriya ayaan dareemaya maxaa yeelay waqtiga la yimid baan garanaya fursadaha iyo halabuur shaqo waa entrepreneurship iyo opportunity meelaan haddee janis usii jiro soomaaliya boqolkiiba sagaashan janis ma jiro shaqa ma jirto therefore halbeedku halka imaan kara waad garan karaysaa waxbarashada marka ay gudadegto waxay horseed u noqotaa horumar baaxad leh waxayna abuurtaa bulsho hagi kartaa dadka intaan soo socdaan waxaan u sheegay in doctoran saaxiibna waxaan kusii jeedaa hy clubs waxbarashada doorka ay ka leedahay nolosha ayaan rabaa inaad wax iga sheegto marka hadalladu ii sheega ayaa qorahay marka waxbarashadu gondadegto waa macno weyn ayaa ku jira waad arkaysaa i qofka soomaaliga markuu xoogaa barto sidaan ku sheegahay ama ha ahaato aqoon diimeed ama ha ahaato mid kale waxaad arkaysaa isagiiba haddee la murmahaya macalimiintii wax dhan waa carabiga ma aqaan laakiin markii dan iga qabato waa ku hadli karaa qaliil cilmiyo qalbilo saaxiibu ayaa la yidhahdaa oo kaa waa little lownis dangeros marka waxaad arkaysaa aqoontii jirin in dadku micnaha ay isla xurtaynahayaan warkii iyo wariyi dhammaantii haddaba albeega kor ku xusan marka la wada eego dhammaan ayaa si dhaba loo qiyaasi karaa horumarka ay bulsho weliba gaartay intaa sideedda aan soo sheegay ama waxaan hore u sheegnay in dalka lagu cabiri karo gross domestic productiga ama hantida qaranka uu leeyahay ha noqoto mid shaqsi ama mid micnaha qaran ayay waagoon ahaan jirtay waxaa sheegay in micnaha taa aanaysan suurtagal ahayn maxaa yeelay isbeddelka adduunka ku yimi